xafiiska xisbiga mucaaradka wadani uu ku lahaa buurta kala jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay dhalinyaradaasi taageersanaa markii hore xisbiga mucaaradka wadani sheegeen inay isaga baxeen xisbigaasi kuna biireen xisbiga xaakimka tirada dalka haya kulmiye dhalinyaradani oo barxadda hore xafiiskooga kula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay hiid iyo hoobo la garab taagan yihiin xisbiga tirada dalka haya kulmiye iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaa jira waxaanu uga soo baxnay xisbiga wadani aanu ugu soo biirnay xisbiga kulmiye annagoo ah dhalinyarta garabkana ka ahayd iyo xubnaha xisbiga wadani xafiiskana ku lahayd xaafadda guulalah kana tirsan degmada ibraahim koodbur waxaanu halkan ugu soo biirnay xisbiga kulmiye howlkarnimo waxqabad iyo karti uu dheer yahay xisbiga wadani run ahaantii wax dowladnimo ah oo uu xisbiga wadani xagga dambe uu ka leeyahayna fiyuujarina waynala qurxoonaan weyday dalinyarada annaga xaafadayda ka tirsan ahaydna xisbiga wadani markii horena ku raacay iyagu rayigooga maantana arkay fikirka iyo maanta rajada ka dambaysa xisbiga wadani uu ku doonayo inuu dalka ku hoggaamiyo iyo barnaamijkiisa markii ay dhugteen maanta waxay goobdi ay madba ogii hore way ka noqdeen waxaanay diyaar u yihiin inay ku soo biiraan xisbiga horumarka iyo midnimada ee kulmiye anigu waxaan ahay ninkii ilankii xafiiskan markii hore gudoomiye ahaa gurigana lahay kareeyey taas oo aanu xisbiga waday markii hore uu been noo sheegay beentaa uu noo sheegay deeto salyaraadba noqon weyday waxa aanu garanay oo aanu door badnay in aanu xisbiga kulmiye dib ugu noqonno taas oo aanu ugu talagalay in markii aanu aragnay saxaafadaha caalamka iyo xamar oo kale aanu aragnay waxaanu ku aragnay in uu xisbiga wadani inagu wado xamar maanta inagu wado raxiin waxaan hambalyaynayaa dhallinyartan ka soo digarogatay wadani usoona digarogatay kulmiye waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa dhallinyaradan xafiiska ka furatay markii hore buurta kala jeexan iminkana ku soo biiray xisbiga kulmiye muruqoogiio iyo xoogooga iyo aqligoogaba la garab taagan aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xamse jaamac xuseen star tv hargeysa